وفتي وهجامنا يوجدومي هجودي ذا قندراسي ذا قرن كسومالي لا نوح محمد حسين ويوهليان مامول كقبل كتودير أي كرمي أي مشاريع أي هروب بحيين قندراسي ذا جودي ذا قندراسي ذا قرن كسومالي لا وعنا مشاريع ذا سيستوجر تي مشاريع لجيه الجلي عسبتال كبرعو خروج لجست قرن ككوبد عقد هم قال ذا برعو إسكول كتودير أودي بهبل لجوس ميجي يسيرو كله dibudiska iyo dayactirka lagu sameeyay kaabadaha bariijada magaalada Burco kormeerkaasi kadib gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydi iyo gaasimaha isbitaalka Burco Dr. Cabdi Suudi Ibrahim ayaa sharaxaad ka siiyay gudoomiyaha gudida qandaraasyada qaranka mashruucdaasi laga hirgeliyay gobolka Togdheer isbitaalka Burco garoonka kubadda cagta iskuulka Togdheer iyo sidoo kale dayactirka lagu sameeyay bariijada waaweyn ee magaalada Burco waxaanay u mahadnaqeen gudoomiyaha gudida qandaraasyada iyo xubnaha kale ee gudidaasi ee nagu soo booqdan gudida qandaraasyada qaranku gobolka Togdheer ayagoo u kuurgelaya mashruucyada ballaarnayd ee bixiyeen ee dalka ku bixiyeen ayagoo soo maray dhul badan aad iyo aad idinku mahadnaqay idinku soo dhaweeyay gobolka Togdheer aad ay ku soo dhawaada gobolkiini aad iyo aad baan idinku soo dhaweeyay gudiga qandaraasyada qaranku wixii xukuumadan uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka horeeyay lama arki jirin mushaarada bixiyana lama arki jirin waxaan aad iyo aad madaxweynaha ugu boorinayaa inuu transparency ka dhigay mushaarada dalka oo loo tartamayo oo mashruuc ayay maanta halka aanu taagno kale ay u tartamayaan in ka badan 100 shirkadood ay u tartamayaan ka nasiibkiisu helo si cadaaladana ay ugu bixiyaan dalka ka tilmaamayeen imanka gudiga qandaraasyada qaranku sida ay u bixiyaan mashruucyada aad iyo aad baan soo dhaweeyna waxa halkan isbitaalka guud ee magaalada Burco nagu soo booqday gudiga qandaraasyada qaranka oo hoggaaminaya gudoomiyaha gudida gudidu sida ay noo sheegeen waxay kormeer u yihiin mashruucyadii laga hirgeliyay isbitaalka magaalada Burco runtii hadan faahfaahinta ka siiyo dhiska ay dawladda dhexe ka dhistay isbitaalka magaalada Burco wuxuu ka kooban yahay 20 qol oo imka sida indhihiin ku soo aragteen bayman waarisa oo halkan 8 halkan 16 ku yaalaan iyo 4 ku yaala maxay ahayd qaybta umulaha isbitaalka iyo istood 3 istood iyo hall ayay ka dhistay dawladda dhexe runtii aad baan ugu faraxsanahay gudoomiyada iyo gudiduba inay soo booqataan oo wixii hadii la yiraahdo dawladda loo qabanayay ee mashruucyadii soo kormeertaan gabagabadii waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gudida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Muuse Jaambiir oo ka socday xubnaha gudida qandaraasyada qaranka waxaanay u mahadnaqeen maamulka gobolka Togdheer mudane gudoomiye safarka iyagana wuxuu daaran yahay mashruucyadii xukuumadu ka fulisay gobolka Togdheer inaannu soo kormeerno oo aanu u kuurgalo xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin een mashruucyadaas oo qaarna dhamaadeen qaarna gacanta lagu hayo waxa kale aan u soconay shirkadihii qandaraasyada soo qaatay inaannu dabagal ku sameyno oo iyaga qudhooda aanu qiimeyno shirkadu way kala baxayaan qaar baa shahaadooyin aanu gudoonsiin doona marka aanu la kaashano wasaaradihi iyo hay'adihi ay mashruucyada u wadeen qaar baa ee noqon doona oo ku guuleysan doona shahaadooyin sare qaar baa ku feel garoobi doona haddii la tartamo sidii hore ay ugu soo tartameen inay qandaraasyada ay ugu soo tartameen shaqo wanaagana waa lagu tartami doonaa baan shirkadaha leenahay dardaaranka aanu halkan aan ka siinayno shirkadaha gobolka Togdheer ka dhisaya waxaanu leenahay shaqo wanaagsan baa qaranku idin ka sugayaa lacagtan waxa laga soo ururiyay mid faqiira agoon tijaar wa mas'uuliyad ifi aqraba laydi waydiinayo dadka socdaalkaygu wax kala maahay wax weeyaan dib u qiimeyno soo eegno waxyaabihii sharciyada dawladdu ay bixisay ee miisaaniyadda qaranka laga bixiyay ee gudiga qandaraasyada maray sidii ay u qabsoomeen waxtarkoodii bulshadu yahay inta socotay inta dhamaatay intaba waxaan hore u soo maray gobolada Sanaag iyo Sool haddana Togdheer baan joognaa runtii wixii qiimeyntii aan soo sameynay wax badan baan ku ogaanay wixii aan ku ogaanay kulliyada gadaalba ka soo bixi doonaan hadii ilaahay yiraahdo